waxaan isugu hambalyeynaynaa oo farxad noo ah maantay inaan ka soo wada qayb galno inteenaanu meel ka mid ah dib u soo noolaanshaha rajooyinkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii meeshan waxaa la yiraahdaa kilometer eber, waxaa kaloo loo yaqaanaa Fiat, macnaha shirkaddii Fiat dhismaheedii xarunteedii halkan ku ooli jiray. Meeshan waa meel taariikhi ah, waa meel ay ka bilaabato tirsiga guud ahaan dalka Soomaaliyeed kilometerskiisa iyo adduunweynahaba. Marka aad doonayso in aad ogaato gobol kasta oo dalkeenna ka mid ah, inta uu ku jiro halkeena la yimaadaa, waxaad ka heli kartaa qoraalkii muujinayay inta kilometer oo uu ku jiro gobol walba magaalo madaxdiisu. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa magaalooyinka waaweyn ee dunida ee caasimadaha ah inta ay ku jiraan ayaa ku muujisan. Waxay ka turjumtaa halkan halka ay ka kacdo ama xudunta ay ka dhaqaaqdo Soomaalinimada ayay ka turjumtaa. Sidaa darteed waa uga mahad celinaynaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo maareeyaheeda oo markii uu ka dareemay basaas dib u nooleeyay, maantana ka dhigay meel bilic leh oo qayb ka ah rajo soo celintii dalka Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, arrintan iyada ah ee ay iska kaashadeen wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda qaranka waa astaan dib u soo noolaasho, waa astaan horumarineed, waa midda aan doonayno inaan gebi ahaanba magaalada Muqdisho aan ka dhigno sidan oo kale. Runtii meeshan iyada ah waa meel aad loo qurxiyey, waa meel si aad iyo aad ah looga taagay calankii Soomaaliya, taas ayaana si gaar ah uga turjumaysa macnaha ay noogu fadhido. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shibis, Shangaani iyo Cabdicaziis, bulshada ku nool waxaan ka codsanaynaa inay xil gaar ah ay iska saaraan dhowridda goobtan taariikhiga ah iyo ku haynta bilicda hadda maanta ka muuqata, oo ayaan dhicin in si sahlan loo jajabiyo dhirta quruxda badan ee ku taala loo basaasiyo. Taasi marka waxay abuureysaa rajooyin dadka ka shaqeynaya horumarka magaaladu ay moralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa haddii aan la idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna, oo si aad iyo aad ah aad uga shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idin diray oo ay u horreyso nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaa kaloo si gaar ah gobolka Banaadir isagoo kaashanaya dowladda federaalka ah madaxdeeda wuxuu ka qayb qaadanayaa oo si gaara mas-uuliyadeeda u qaadanayaa dib u dhiska wadooyinka, laamiyada iyo iyo amniga. Amniga waxaad ogtihiin waxa magaaladeenna burburiyey oo guud ahaan dalkeena burburiyey inay tahay amni darro. Sidaa darteed waxba lama dhisi karo, bilicna lama muujin karo haddii aan amniga wax laga qaban. Gacan bir aan ku qabanaynaa insha allah caqabadaha hadda jira oo aad ogtihiin inay sii yaraanayaanna, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaantood aan tirtirno oo dalkeena aan ka dhigno goob nabad ah oo maalgashigiisa iyo dalxiiskiisa loo soo tartamo.
walaalayaal wax badan oo aan idin dhihi lahayn waxaan go'aansanay inaan ku bedelno wax badan oo aan idin samayno. وبالله التوفيق والسلام عليكم.